جوهر waxaa maanta soo gaaray musharax liban mudane daahir maxamuud nuux oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga sumadiisu tahay hob ever ever shan waxana markii uu magaalada jowhar soo gaaray uu la kulmay qaar kamid ah odayaasha beesha wala mooy ee shiidlo oo uu ka soo jeedo musharaxa liban waxana ay sheegeen dareenkooda ku aadan doonista ay doonayaan inuu qayb ka noqdo musharaxiinta ku matalaya kursiga hob ever ever shan maadaama aan nahay annaga dadkii kureysta laheyd oo laga soo jirihayay annagana waxaan leenahay waa uu mudan yahay qof asaga ka mudan oo maanta noo imaalaheed haddii aan nahay tolki walamooy oo beesha walamooy haddii aan nahay qof asaga ka mudan oo ka garab istaagi laheen ma jirto waxaan rabnaa niyad wanaag kalsooni leh in uu sida uu ku yimid uu ku lahaado annagana waxaa diyaar naga e garab istaag toleed dhinac kasta le maadaama aan nahay qaraabadii maanta usuga haddii uu meel tago ku xisaabtami laheed daahir maxamuud nuuxu aad iyo aadaan mushaaxnamadiisa aan oo faraxsannahay aad iyo aad aanan meel ku geyno inkoo wadajir ku ah walamooy aad iyo aad oo isku faraxsan tahay walamooy aawgeeda waxaan rabnahay nuuxu waxaa nuuxu garasow ku geyno mushaaxnimadiisa miseeda kale walamooy idan waxaan uga mahadcelinaa sharaftay beriga meeshaan ku timid iyo wanaagay meeshaan ku timid faraxeeda anaftirkii aad iyo aada ugu sii farxay waxaa noo yimid nin musharaxa walamooy ah kana ah tulweyne cumar xaaji maashaa allah waa ku faraxnay haddii aan walamooy aan nahay magaciisana uu yahay daahir maxamuud nuuxow aad iyo aadaan ugu faraxnay waana filahaynay magaciisa naguma cusba waqti badan aan sugaynay nabadoon aleele intuu noolaay ayaan magaciisa maqalnay marka inshaa allahu tacaala sanqaadka allah iska leh haddow noo yimid waa soo dhoweynay alxamdu rabbi alcaalamiin ilaahay muraadkiisa doonaa inuu allah u sahlo intii oo meel mudan oo wax doonaysana allah uwada sahlo oo muslun eh oo walaal eh oo ehel eh marka daahir maxamuud nuuxu kuw ma ahan maanta inta ka hor maraba fadhisaan u dhigi mar lamaada u dhigi maanta tii saddexaad waay labada kaloo lasoo dhaafi nasiib wanaag waa maka qayb gelin waa nasiib waa lagu waayey laakiin hadda nasiibkiisa u qaba haddana alxamdulillah waxaan rajaynaynaa ilaahay u sahlo wuxuu doonaya iyo wixii oo muraadkiisaba ah ilaahay aan ka rajaynaynaa marka waxaan rabnay beesha haddaan nahay walaalkayna amba wiilkayna waa taageersannahay waa codkiisa waa qaabilnay waana u ogolnahay ilaahay waxa u sahlo diyaar baan u nahay musharax daahir maxamuud nuux oo ka mid a musharaxiinta shiidlo ayaa ka sheekeeyey ujeeddada uu isu soo sharaxay kulankan wuxuu daaran yahay inaan ahay musharax u taagan kursiga sumadiisa yahay hob 005 ama hob eber eber shan oo ay ku leeyihiin beesheeda ay ku leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya sidaan wada ognahay waxaa dalka uu marayaa xaalad doorasho waxaana loo baahan yahay isbeddel maxaa yeelay dalka wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag gaar ahaan dadkayga meeshay ku nool yihiin xaaladda ka jirta xaalad bini-aadamnimo oo la fiirsan kara ma aha intaasna mas-uuliyadda waxaa iska lahaa dadkii joogay ayagana waxbay hagaajiyeen qof kastoo bini-aadam meel joog wax uu hagaajiyey waxna uu haleeyey laakiin waxaan rabnaa ma dhaheenno qof walba ceebtiis ma sheegeenno halkan waxaan ka jeedinayaa inaan ka shaqayno markii ugu horeyso dib u heshiisiinta maxaa yeelay waxa ugu fiican ee qofka bini-aadamka inuu ka shaqeeyo ay tahay waxaa waaye inuu dadka heshiisiiyo washaawirhum fi lamri fa idaa casamta fatawakal cala allah inaan arrimaheena ka shoorayno ilaahay tala saarano hawshan aan tagno qof walbana nasiibkiisoo meeshaas ka qaato qof maanta leh daahir haloo joojoobo kursiga ma aha waxaan leeyahay nasiibkayga qof walba nasiibkiisoo meesha ku joogaa ilaahay haddoo qofku u calfana shiidlow dhan inay la shaqayso qofkii ilaahay u siinina shiidlow dhan inay sabar siiso marka waxaan leenahay kursigaas
wuxuu leeyahay sanadkan waliba aad fiiro gaar ayuu leeyahay sababtoo ah wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Anaga waxaan dhalinyaro wax soo baratay, waxaana u soo baranay deegaanadeena. Haddii shahaadooyinka aan wadano ay waxba tareynin, waxaan diyaar u nahay shahaadooyinkaas inaan ka tagno. Waxaan rabnaa inaan u adeegno dadkeena, waxaan rabnaa in MCHG ay helaan, in dadkeena cirbad hooyada dhalaanka oo maanta dhalaysa hadday weyso u dhimato, mas-uuliyaddeedu waxaa iskale dadka xilka haya. Mas-uuliyadda aad ay u adag tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi, rasuulku sallallahu calayhi wasallam ayuu leeyahay. Kulligeena raacin ayaanahay, maaha keliya xilka keliya maaha, gurigaaga mas-uula ka tahay, owlaada mas-uul ka tahay, waxaa mas-uul ka tahay deegaankaaga. Mas-uuliyaddaasna saaran ayaan u baahanahay inaan ka shaqeyno. Maalmaha soo socda waxaa magaalada Jawhar ee caasimada Hirshabeelle la soo gaarayaa musharaxiin kale oo u tartamaya isla kursigan. Waxaadna moodaa in sanadkan uu wajahayo kursiga eber eber shan tartan adag. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.